caalamiga ee umulisooyinka adduunka isla markaana ay ku qalin jabinayeen konton iyo laba gabdhood oo bartay cilmiga umulsanimada ayaa maanta lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaalida ee jiralka ah ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka caafimaadka, wasiir dowladaha xafiiska ra'iisul wasaaraha mudane Abdullahi Xaamud xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dhaqaatiir iyo marti sharaf kale. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa uga mahadcelisay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kasoo qaybgalka munaasabadda. Waxaan ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan maalinta adduunka ee umulisooyinka. Saad la socotaan, xafladda waxay ahayd waxay ku aadaneed maalinta 5 bisha May, laakiin waxaan dib ugu dhignay si aan ula kulminno dufcad umulooyin oo loo qalin jabinayo maanta oo cadadooda ay dhan tahay 52 qofood. Waxaan ka mahadcelinayaa madax ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, isagoo waqtigiisa aad iyo aad u curus yahay, shaqooyin badan leh. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa ugu horreyn hambalyo iyo dardaaran u diray gabdhaha bartay cilmiga umulisanimada ee maanta qalin jabinaya, wuxuuna caddeeyey in haweenka Soomaaliyeed ay hormuud u ahaayeen badbaadinta ummadda Soomaaliyeed xilliga adka uu dalkeenu soo maray. Soomaaliya hadday abaal leedahay, waxay abaal u gudaysaa dumarka Soomaaliyeed. Soomaaliya hadday rabto inay dunida qayb ka noqoto, waxay hormuudka ka qayb gelinaysaa dumarka Soomaaliya. Soomaaliya haddii ay rabto inay nabad noqoto, waxaa hay-ad walba lagu soo badinayaa gabdhaha iyo haweenka Soomaaliya. Dalna marna ma horumari karo hadduu cadaadiyo in ka badan 100% shacabkiisa. Dumarka Soomaaliyeed waa ugu yaraan 100% shacabka Soomaaliyeed. Haddii aanay rabin bulshadu inay adeegsato cilmigii aqoontii 100% shacabka Soomaaliyeed, sidee baan markaa ku isugu dayaynaa inaan dalkan hore u marino? Dalkani waxa keliya uu ka horumari karaa waxay tahay haddii aan nahay madaxda iyo ragga Soomaaliyeed inaan aqbalno dumarka Soomaaliyeed in la siiyo doorkooda. Mudane Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay haweenka Soomaaliyeed in ay horseed aan daalin u noqdaan horumarka dalkan la doonayo inuu gaaro. Sidaas daraaddeed, waxaan dhihi lahaa marka ugu horreysa, haweenka Soomaaliyeed iyagoo soo dadaalay, iyagoo runtii maanta soo gaaray meel ka wanaagsan meelii ay hore u joogi jireen, waxaan idinka codsanayaa inaadan joojinina dadaalka aad ku jirtaan. Waxaan ka codsanayaa inaadan aqbalinina inta aad hadda haysataan. Waxaan ka codsanayaa inaadan ku qancina qaybta aad haysataan. Waxaan idinka codsanayaa inaad su'aalo muhiimana weydiisaan oo tiraahdaan annaguna dalka waxbaan ku leenahay, qaybteennana waa inaad na siisaan, aniga iyo madaxweynuhuna waa idin garab istaagaynaa haddii Ilaahay. Gabdhaha dhalinta yar iyo dumarka halkan isugu yimid waxaa kaloon rabaa inaan u sheego, idinka ayaa ah dad Soomaaliyeed, idinka ayaa Soomaalinimada ka hormariya qabyaaladda, idinka ayaa ah hooyooyinka oo garanaya kalgacalka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.